markii uu kulmiga guuleystay anu maalinta u cidbaan ahaa waanu soo raacnay madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha markii dilo dhagaxa la dhigayay kama dhaadhacsanayn dadka 18 kilomitr dilo iyo boorma udhexay inay laami noqonayaan waxaa suuro keliyay kalabayn ilaa boorma maanta waa laami eriboodka hargeysa ilaa saldhiga dhexe waa laami tiyo dakhtarka dabadeeda maraysay daraabu maay sorteerku bilaabay idin laami baa laga dhigay markaad imika baxdin iyadoo dhammaystaan tegeysay warada wax badan bay dowladdu qabatay laakiin waxaa loo baahan yahay waxqabadka xukuumadda iyaan leh inaan la deferin alxamdulilah rabbilcaalamiin doorashooyinka waa inagu soo dhow waynu tartamaynaa waxaynu diyaar u nahay saddexda xisbi qaran inuu saaxadda siyaasadda waynu ku tartamaynaa meel fagaaraa lagu tartamayaa dadka reer soomaalilandna waxaa lagu qiimaynayaa saddex xisbi qaban ayaa wax qabtay laakiin yaa wax qabanaya halkee wax la soo gaarsiiyay xisbi kulmiye wuxuu jaalis maanta u helay inuu xisbi xaakim isagoo ah mar labaad talaada lagu soo noqdo wuxuuna ugu soo noqonayaa u sahlaya inuu talka dariisa ku soo noqdo waxa weeye waxqabadkii horena uu soo bandhigi doonaa waxa ka dhimanna waxaynu ku dari doonaa waxaa ku dari doonaa madaxweynaha mustaqbal ka dhow mujaahid muuse biixi cabdi saddexda musharaxaan saddexda xisbi ee maanta inoo tartamaya musharaxiinta ayaa la qiimaynayaa wax kale lama qiimaynayo waxaa la qiimaynayaa faysal cali waraabe iyo saaxiibkii cabdiraxmaan iyo mujaahid muuse biixi cabdi baa la qiimaynayaa waxaa lagu qiimaynayaa waa geeska afrika aynu maanta joogno xaaladda ka jirta yaa ka saari karaya soomaalilan oo halkaa axmed maxamed axmed siraayo uu soo gaadhsiiyey yaa hore uga dhaqaji kara intaasaan isweydiinna qofka markaa caqliga u saaxiibka ah wuu garanayaa dalcadda maanta aynu ku jirno haddii axmed maxamed maxamed siraayo oo weliba taariikhda ku suntan madaxweynihii ugu horreeyey ee afrikaana ee isagoo xil haya tanaasula ee u tanaasula inuu xisbigiisii lagu soo tartamo oo madaxweyne isagoo ah in madaxweyne cusub xisbigiisa doorto waa taariikhda xusi doonta marka waa madaxweynaha keliya afrika maanta taaymusimay marka waxaynu odhanaynaa madaxweyne axmed maxamed maxamuud wuxuu labaynayaa waa masar mandeelaha soomaalilan baynu odhanaynaa haddii ilaahay ilaah marka waynu u ducaynaynaa waxaynu ilaahay ka rajaynaynaa inaynu xisbiga kulmiya mar labaad talada ku guulayso haddii maanta uu guulayso muuse biixi oo madaxweyne noqotay dee ninka marka dambe la tartamaya waxaan malaynayaa soomaalilan waa ka soo bixi doonaa waynu eegi doonaa ilaa gabada balibika aynu inagu hijinno oo aynu soo saarno teerabkiisa labaad distuurka u ogoloo isagoo madaxweyne u tartamaya oo sida maanta aynu fariisinka u samaynayno mala waxaa isleahay sidaa way ka dhib yaraad doonta hadda isagaa madaxweynaha markaa laakiin maanta wuxuu u baahan yahay inaynu kicino oo intaalno dhinaca dhaqaalaha codkana la garab joogno runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ragga ugu cadcad ama xisbigii kulmiye ogaankiisa inaan ka mid noqon kulmiyana anigu maalintii aan soo gelayay xil anigu kama cusin waayo xilma banaaneyn anigu dee ku-xigan baan ah ee maxamedka inoo mujaa intaasoo sano meesha soo joogayna iga riixa ma odhan karee waxaan siri waaliyo bal haddii ilaahay idhaahdo guusha dambe sidaa wax ugu yeesho ayaa horta xisbi usago wax xila oo aan anigu doonaya ayuu wax ku warka wasaydada axmed muuse wasiir baa laga dhigay horeanu xukuumadda imika jirtee saddex ilaa igu hadhay waxaan isku ognahay inaanan wax wasiiranay hadda u soconin laakiin aynu dhisayno mujaahid muuse biixi cabdi muuse biixi cabdi wuxuu soo baxana soo bixitaankiisa aynagu fili doon taas aynu wada deeqi doontaa haddii ilahay raho hashaan maandeeq baynu wada maalaynaa ilaahay hadduu ina gaarsiiyo aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan noo soo dhaweyseen weli waxaan aad ugu mahadcelinayaa laanta oo gurigan ay noo sharaxday runtii markii hore soo gelayaan mooday mansor iyo ambasor sibaba loo sharaxo aan islaha laakiin waxaa sharaxay hadda ragga ma aha la ogaado haween baa sharaxay shaqada haween u baay waa in haweenka loo mahadceliya aad iyo aad baad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullah aad iyo aad buu mahadsan yahay siyaasi axmed muumin seed